wasiirku si sharaf leh buu nooga qabtay. Waxaanu naga codsaday wasiirku in labadii guddoomiyey ee warqadda soo qoray aan ugu yeedhno. Waxaan u sheegaynaa cid kasta oo dalkan la jecel kale, dhammaan taageerayaasha labada xisbi, shacabweynaha Soomaaliland, in maalinta mudaharaadkaasi si salmiyo u dhici doono. Hubna aanu jirin, faashna aanu jirin, dhagaxna aan la tuuri doonin. labada xisbi mucaaradda ee Soomaaliland ee Ucdiye Wadani ayaa mar kale maanta u gudbiyay wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliland warqadda ogeysiinta ee mudaharaadka salmiga ee xisbiyada mucaaradku ay qorsheeyeen. markii mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradka ay warqaddaasi ay gudbiyeen wasiirka arrimaha gudaha, kadib waxa warfidiyeen ka hadlay xogeyaha warfaafinta ee xisbiga mucaaradka ee Cabdi Yuusuf Kayse Cabdullaahi iyo sidoo kale xogeyaha arrimaha gudaha ee xisbiga Wadani Maxamed Faarax Cabdi. waxaana ay sheegay mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradka ah in wasiirka wasaaradda arrimaha guduhu warqaddaasi uu ka guddoomay, islamarkaana uu ku xidhay shuruud ah in guddoomiyeyaasha labada xisbi mucaarad, injineer Faysal Cali Waraab iyo sidoo kale Xirsi Cali Xaaji Xasan, uu baahan yahay inay u yimaadaan si uu ugala hadlo arrimaha ku saabsan mudaharaadka ay dalbanayaan xisbiyada mucaaradka ahi. maanta ay tahay bisha toddoba, saacadda halkaynu taagannahay waxaan ka soo baxnay wasaaradda arrimaha gudaha oo siduu dastuurkuna furaya xeerasha dalkuba aan u gudbinay warqaddii wargelinta ahayd ee lagu wargelinayay maalinta mudaharaadka la qabanayo. waxaan u gudbinay wasaaradda oo uu joogo wasiirka arrimaha guduhu iyo wasiiro kaleba ay fadhiyaan. waxuu si sharaf leh nooga guddoomay warqaddii. warqaddaas waa wargelin maalinta mudaharaadku dhacayo oo dheydkii ku qoran yahay iyo maalintu dhacayay oo ku beegan 12ka bisha maalinta Khamiista. sababaha loo qabanaya waxa weeye waa mudaharaad salmiya oo ku salaysan in shuruucda dalka dib loogu soo wada noqdo si ay xukuumadduna xeerasha dalka ay ugu shaqayso u dabaqdo inay dadku dareenkooda muujiyaan. waxaan u sheegaynaa cid kasta oo dalkan la jecel kale, dhammaan taageerayaasha labada xisbi, shacabweynaha Soomaaliland, in maalinta mudaharaadkaasi si salmiyo u dhici doono. hubna aanu jirin, faashna aanu, dadkaasi laakiin si salmiya ay codkooda u gudbin doonaan iyaga oo cabiraya dareenkooda kaga aadan shuruucda dalka ee lagu tuntay oo tahay in lagu soo dabaalo xayndaabka sharciga. markaa intaasaan gudbinay annagoo labada xisbi ah oo labadii gudiya, aad iyo aad baad mahadsantihiin. salaam calaykum. markii wasiirka warqadda aad u gudbiseen wuxuu idinku jawaabay? maa si fiican oo sharaf leh nooga qabtay, wuuna soo dhaweeyey, wuuna naga guddoomay. mudaharaadka hadda anagu ina ogolaaday inaanu ogolaano, waxaan anagu warqaddii ogeysiinta ahayd baanu geynay, waanu naga guddoomay. maanta taariikhdu tahay 7, saacaduna ay ahayd abaara 11:15. waxaan u galay wasaaradda arrimaha gudaha, waxaan kula kulanay wasiirka arrimaha gudaha iyo shaqaalihiisii oo isna la fadhiyey wasiirka xanaanada xoolaha Saciid Surub. waxaan u gudbinay warqaddii wargelinta ahayd ee xisbiyada mucaaradku ay ku codsanayeen, ay ku wargelinayeen banaanbaxyo salmiya. wasiirku si sharaf leh buu nooga qabtay. waxaanu naga codsaday wasiirku in labadii guddoomiyey ee warqadda soo qoray aan ugu yeedhno. fariintaana uu na soo faray, insha allah waanaanu gaadhsiin doonaa hadduu ilaahay yidhaahdo. laakiin waxaan idiin sheegaynaa in warqadda aynu gudbinay maalinta Khamiista ay noqotay ee taariikhdu tahay 12ka bisha, banaanbaxyo salmiya xukuumaddana dee sida xeerar ku dhigayaan, waxaa laga rabaa inay dadka nabadgelyadeeda ilaaliso hadduu alla yidhaahdo. intaasaan maanta idinla wadaagaynay in wasiirku naga qabtay warqadda. Ibrahim Joker, CBA TV, Hargeysa.